magaalada Boorama waxaa maanta laga bilaabay olole nadaafadeed oo lagu nadiifinayo wadooyinka magaaladaasi Boorama. Warbixintaasi waxaa mar kale inoo soo diray wariyaheena Nuurdiin Cabdullaahi Dugsi. iska maalinta nadaafada Soomaaliland oo maanta si balaadhan lagu xusay magaalada Boorama iyadoona saaka barqadii hore dadka ku dhaqan magaalada u dareereen sidee u nadiifin lahaayeen magaalada taasi oona laga hawlgalayay xafiyada iyo bartamaha magaalada iyadoona laga nadiifiyay xashiishka ku dhaxdaadsan dadka ku dhaqan magaalada Boorama oo maanta si balaadhan ugu soo baxay nadaafada ayaa waxa uu hoggaaminayay barasaabka gobolka Awdal Maxamuud Saleebaan Cali Ramaax iyo maayirka magaalada Boorama Saleebaan Xasan Xadi iyadoona ugu horreyntii ay ka hadleen isla markaasina ay mahadceliyeen dadweynaha ku dhaqan magaalada Boorama mas-uuliyiinta qaranka ee ka soo qayb galay munaasabadani hawlgalkan maanta qashinka ee maalintii qaranku loo asteeyay ay tahay qashinka waxa soo doontay jinka soo doonta shaydaanka soo doonta waxa xun baa jeer nadaafada in guud ahaan wadanka Soomaaliland in oo kor loogu qaadayo bilicda magaalooyinka jamhuuriyadda Soomaaliland qalabkiiba loo qaybiyey waa hawl kor u qaadaysa bilicda magaalada dadweynaha waxaan farayaa mahma baa jirto oranaysa inta qashinka ku jira ayaa cudurka ku jira salaayaad iyo aad ayay dadku mahadsan yihiin sidoo kalena waxaa iyagna halkaasi ka hadlay isla markaasina kaalin mug leh ka qaatay xuska maalinta nadaafada ururka haweenka qarankeena ee gobolkan Awdal iyagoona mas-uuliyiinta ururka halkaasi ay ka hadleen waxana ay tilmaameen maanta waa maalintii qashinka loo asteeyay Soomaaliland maantii madaxweynaha ayaga madaxweyne Axmed Maxamed Xamuud Siilaayo markii uu talada dalka qabtay markiiba wuxuu ku baaqay 4-tankii cusub in maalin loo asteeyo in dalka qashinka laga sida oo kalena xuska maalinta nadaafada oo si balaadhan looga xusay degmooyinka hoos yimaada gobolka Awdal sida degmada Dila Bakki Boon Qulceed iyo Lughaya Nuruddin Cabdullaahi Dugsiye telefishinka caalamiga Somali Channel magaalada Boorama.